ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda imaaraadka carabta ee soomaaliya ambaasador maxamed axmed cuhmaan al xamaadi waxaana ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha ee ka jira qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka danjire maxamed axmed cuhmaan waxa uu muujiyey sida ay dowladdiisa uga go'an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka soomaaliyeed isagoo intaasi kadib ergeyga u qaabilsan arrimaha abaaraha madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya u ballanqaaday wada shaqaynta buuxda iyo sidoo kale in la samata bixiyo malaayiinta qof ee abaartu saameysay ee soomaalida ah ugu dambeyn ergeyga gaarka ah ayaa uga mahadceliyey safiirka iyo dowladda imaaraadka carabta taageerada ay u muujiyeen shacabka soomaaliyeed ee ay halakeysay abaarta gaar ahaan deeqdii lacageed ee maalmo ka hor ay ku wareejiyeen dowladda federaalka soomaaliya kulanka ayaa imaanaya xilli soomaaliya ay ka jirto abaar ba-an oo saameysay malaayiin qof oo soomaali ah dad badanna ay u geeriyoodeen gaajo iyo biyo la-aan ka jirta deegaanadii ay ku noolaayeen sidoo kale abaarta soomaaliya ayaa kumanaan qof waxa ay ku qasabtay in ay ka barakacaan deegaanadooda islamarkaana ay u soo hayaamaan magaalooyinka dalka si ay u helaan cunno iyo biyo maadaama dunyadii ay lahaayeen ay abaartu galaafatay abaarta soomaaliya ka jirta ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa in ay xoolo badan ku baqtiyeen maadaama roobkii iyo sidoo kale dhuldaaqsimeedkii ay heli lahaayeen aysan helin sannado badan hayeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaan ergeyga gaarka ah u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo abaaraha u magacaabay cabdiraxmaan cabdishakuur taasi oo uu kaga gol leeyahay in shacabka soomaaliyeed lagu garab istaago dunidana looga soo raadiyo wixii ay uga samata bixi lahaayeen waxaana uu rabbi uga rajeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud in shacabka soomaaliyeed uu ka dulqaado abaarta baahsan dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.